السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان في ليا رجينا يا إن شاء الله تعالى هدي الله إدمو إن الخير يا وناقي عافي ماد كسو انتهين انت وناقي خير كي عافي ماد كايسة إلهي هوسي يديك وكفاي ديستنا الله كردقو انت أنا هيسن إلهي حوكيان ودبات دا درجة كستا إلها تب إلهي هكسارو وحان ربا هالكا كنين كلو داقو سيدي حريد كادا أتشري سيد النقطة قف ونكسن ومعقول قف إناد إسبرتين كدي من المددن بايكو صبح ذا قف كان إنو سكو قلمين سيدين مركا أضاء أن قفكا إيت كاقلين أسنى إيت كاقلين ماشا سيئ نعيب إيمان حرير كاسي أو غب حكرتا قف كاسنا وكو احتراما أدنا أد احترام تيد نلوش هادنا دينا حكالات كرات ستيد دينا حكالات إنو كفيرونو كالتاك كدي بسيدين لدوني إناد نقوتي قف كيوات كالتاكتين xiriir baad ku kala tagteen guur aad ku kala tagteen sidee kala tagasi kadib noqon kartaa inta badan dadkeenu sida ay sameeyaan waa wax aqliga iyo cilmiga iyo nolosha iyo ixtiraamka iyo shakhsiyadda qofka iyo insaaniyadda ka baxsan marka waxa la rabaa qodobada tan inaad si fiican dhageysatid iyagoo kooban adinkoo casharkani inta kale ay u soo gaari la wadaagay si ay faa'iidada u ballaarato taageerada siinaya waxa weey qodobka ugu horeeya horta marka doonayso qof inaad jirtid qof aad shukaansan jirteen xiriir idin ka dhexeeya jacayl idin ka dhexeeya waa dambe aad aragtay ceebihiisa aad siraan leelaa ceebaan kuba aqbali kartid ama aad doonaysid inaad isfurtaan waqti ku munaasaba la fiirso waqti uu faraxsan yahay waqti uusa dhibaato haysan la fiirso waqti ku munaasaba la fiirso ha la fiirsan waqti uu murugaysan yahay shaqadiisii baaba'day ruuxaan ama laga eriyey ama xanuunsan yahay ama qaraabadiisii geeri gashay ama dhib kale uu haysto ama waxbarashadii ku fashilmay waqti adigu dhibaataysan yahay ha la fiirsan kala taga yeenaad u sheegtay arrintaas waqti kale la eego ha imaan hana noqon inaad yacni ku siyaadisid dhibaatadii haysatay dhib kale ugu dartid waqti munaasaba la raadso walidaalika islaamku wuxuu leeyahay haweeneydii markay caado qabto yaa la furin leanna iyadaa dhib haysataa dhib kale ugu daraynina soo ma aragtaan walaalayaal marka waxaa la rabaa qofka inaad la fiirsatid munaasabad muhiima weynadu markay umushaaliyay cibaadadaas iska daa salaadaa tukan leana yada dhib haysata sidoo kale markay caada qabto marka waa wax hawl fududeyn weyn dhibkaas ilaahay ka fududeynay marka aduguna ruuxan markaad kala tagaysaan waxaad ku kala tagtaanba waa inaa waqti ku munaasaba la fiirsatid waxaa kaloo la muhiima meeshaan ku jirta inaad u cadaysid meermeerintana ka daysid waa inaa u sheegtaa inaadan xiriirkan rabin waa inaad u sheegtaa nolosheennu inaynu isku wanaagsanaan karin yacni u cadee qodobka abaar ha meermeeri saasaa jirta shala saasaan kaa arka aniga dooni wax meermeerisa iyo noocaasa ha fiirin toos u aboor qodobka si saraaxa ugu cadee arrinka aad doonaysid iskana ilaali canaan inaad qofka dul saartid oo ha dhihin inaan kala tagna adaa sabab u ahaa adaa saa sameeyey adaa waxaan ku dhacay adiga haddaad ahaan lahayn xiriirkeenu waa sii jirilaa canaan qofka aad kala tagaysaan dushaha ka saarin ee adinkoo caadiya oo qoslaya waxaad tidhaahdaa noloshaydu adiga kuguma fiicna adigana ina aniga nolol ila qaadatid kuma fiicna adigu qof kalaad ku fiican tahay ana qof kalaan ku fiicanahay walaalnimo iyo ixtiraam ha naga dhexayso canaan ha saarin xitaa hadduu isagu khaladka leeyahay ama adigu lahow sida doontaba ha ahaatee isaga khalad marnaba ha saarin laakiin dadkeena inta badan maxay sameeyaan dhalinyarta qofka markuu doonayo inuu u gooyo bedelna uu helay isagoo khalad ka saaraa adaasaan sameeyey adaa khaladkan ku dhacay adaan kaa joogi waayey canaan iyo wax noocaas u saaraya taana iska ilaali markaad doonaysid qofka inaad iska reebtid iska ilaali markaad iska reebtid kadib waa arrin muhiima hadhow kadib qofkaani ha noqon qof yaxyax geliya markaad kala tagteen ha dhihin cududdaaraha soo sameyn ha dhihin anaa ka dambeeya raalli noqo qofkiiba kaa tegay oo kala tagteen meesejyaha u qorin hadduu xataa kuusoo qoro oo uu yidhaahdo dib baan iska noqonaynaayo aan isku soo noqono dib isu guursanno ama xiriirka dib uwadano ha dhihin khaladkaa samaysay baan sidaasi ku suurtagan ha dhihin waxaad tidhahdaa walaalow walaalay waa kala danaysanay ilaahay adiga ku sahlo noloshaada ana ilaahay sahlo meesej dambe howlaha ku saabasan haysoo dirin hana igala hadli yacni qof caadiya markaa kala tegaysaan ha moodin in safarada la kala qaatay in islaamnimadii walaalnimadii insaaninimadii ay gooday ha moodin xiriirkan yarkaa wuu koobnaa waa la isku fahmay waa lagu kala day laakiin nolosha kalaa ka ballaaran soo ma aragtaa
ولذلك إلهي وحليه ضدك إسفري ولا تنسوا الفضل بينكم وناجين كسر دحين ترى هاي المامننا لو أنا وضع صعود وشكي إذا كسر دحين ترى تي قصل كهاي المامننا وأنا لقى مارمان إن هذا كشرك إن حليه ضنوع عصمرك وفكرة تكتان حليه دي نقرح لبناء الله واجي سانس كوك فرح سنة هذا الأدو سايل اللي هين سيدا سوسي وضن لهين وحي هرا الصور ده في ولو معام بيقرح على هذا إنها سوق هذا مرك وفكرة كلا تكتان قفك نلول بو يشاء أدنى نلول إنا ييلت دوية أدن عقدد قفكي وهاي ولو أسهو بخلطة كاقلي مركاسي فراقاني كالتكا كالتكتين وحو نقوني لبقف أن دنبي إسكيقلين أو دنبي أنسوسو تشيدين نفت هذا هو دولين قفكان أد كالتكتين هدو أسهو بالسبب وها كالتكا إنو كوسو نقود نفت هذا هو دولين دنا عكلاويو هالسامين حمان سقاكا بين أبورين عنان فيسبوك حكوس وقريسيد وحيلا أسقى تكون عنان ساكر دقين ملاك لا تكون فيها فينيسيد يعني باهي وما قبتيد إن أضحمان كشيكتي وح باهي وكوهاي مجرد نلاش هذا راتسو لنا عكلا كراتسو لكن هود اللين قارانا دوسا قد دورتي كلاتك إن أد سكسو نقطان درتي نفت هذا هود اللين لول كان هاو تشيلين أد بعد ما تنتين ملاك جوكتان با الله إذن حفظو قدر كاسان ربينا كبرا روتشيو